talfadhiga isaaka iyo shan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland saaka ayaa lagu ansixiyay xeerka meelista lacagaha oo loo bedelay xeerka meydaanka lacagaha waxana ugu horeyn ba qodobada xeerkaas halkaas ka akhriyay xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid Ayane waa kuwan qodobka kamid ah xeerkaas qof ama shirkadi ay ku kaceen waxay ku kaceen faldibiyad meelitaan lacageed hadii ay qodobadan ee ogaayeen أهاي هيدنا أقاليان أما أي أما هنتي أي صهاي أما غيب أي كرت هاي ديف لقوه هنتي في فشل الدراء إسلام كان قفكة أما شركة أي بالدلان قريان ملو جليان إيش أسر الدراء في إيني دلان لعلها أما هنتي دا أما قدومان أبيك سدان أما لو ريجان كعنكو هنتا hantida sibareena oo awood u siiyo ama kaalmeeyo cid kasta oo gashay ama baraha kuwa jirta faldambiyeed ha ku gasho fadka gudaha Soomaaliland ama meel kale si ay ugu ilaaliso in dambigu lagu soo eego ama xeerka gudihiisa fal sharci darro ah waxa loo jeedaa fal kasta oo lagu mamnuucay qodobada xeerka gabagabadii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax heerka ka hortagta meelitaanka lacagta waxaan sixiyay 33 xilibaan shan xilibaan waa diideen shari waa ka aamusay gudoomiyuhu ma codayn heerkii saas uu ansax ku yahay fadhiguna way noo xidhan yahay way noo sartida Wanuuridiin Shimbir Edin May TV Hargeysa.